maxaad ka taqaanaa cunnooyinka u gaarka ah waddamada bariga Afrika? waddanka Tanzania waxaa laga cunaa soorta la yiraahdo ugali na maharage. soortan waxay u eg tahay sida soorta Kenya oo kale, laakiin waxaa laga sameeyaa galley, waxaana lagu daraa digirta, sidoo kale waxaa lagu daraa biyaha qumbaha. waana soor iyo cunto aad u qiimo badan, aadna u macaan marka aad joogto waddanka Tanzania. waddanka Burundi oo kale waxaa laga cunaa mili, waa cunto boorash u eg lagana sameeyay galley. waxaa lagu daraa qudaar iyo subag marka la isticmaalayo gudaha waddankanna waa cunto aan caadi ahayn. waddanka Rwanda waxa uu caan ku yahay cuntada isombe. cuntadan waxaa laga sameeyaa caleenta loo yaqaano kasaafada iyo galley la shiiday, waxaana lagu daraa lows iyo dhuuxa lafaha lo'da. waddanka Uganda oo kale waxaa laga sameeyaa ama laga isticmaalaa cuntada loo yaqaano matoke. waxaa laga sameeyaa cuntadan moos ciriina iyadoo lagu darayo noocyo kala duwan oo hilib ah. sidoo kale waxaa lagu daraa digir iyo kalluun, xaggoodana waa cunto aad u macaan badan. dalka Kenya oo kale waxaa laga isticmaalaa cunnada loo yaqaano ugali, waana soor. waxaa laga sameeyaa galley, waxaana lagu cunaa koosto, hilib ama kalluun. marka loo fiiriyo waddanka Kenyana, soortan ugali waa cunno aad iyo aad u qiimo badan. haddaba Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa cunnooyin kala duwan oo dadku ay jecel yihiin. ha yeeshee cunnooyinka gaarka ah ee Soomaaliya waxaa ka mid ah cambuulada. cambuuladu waa cunto dhaqan ahaan dadku ay u isticmaalaan in badan, waxaana laga isticmaalaa meelyo kala duwan oo Soomaaliya ah. cunnada cambuulada waxaa inta badan laga sameeyaa digirta ama sarreenka ama noocyada kala duwan ee masagada. dalka Itoobiya oo kale waxaa laga isticmaalaa canjeera daafi. canjeera daafidu waxay u eg tahay sida rooti fidsan oo kale. waa canjeero khamiirsan, waxayna ka samaysan tahay bur. waxaa lagu daraa digaag, ukun, basbaas iyo waxyaabo kala duwan oo kale. marka aad joogto waddanka Itoobiyana, canjeera daafidu waxay ka tahay cunto qiimo badan. ugu dambeyn, waddanka South Sudan oo kale waxaa laga isticmaalaa cuntada loo yaqaano goat stew. waa mid ka mid ah cunnooyinka ugu caansan Afrika. waa hilib ari iyo maraqiisa oo lagu daray cuntooyin kala duwan sida bariis iyo rooti. mararka qaarkii waxaad dhihi kartaa dhaylo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay. haddaba wax badan waad ka ogaatay cunnooyinka waddamada bariga Afrika. midee ayaad xiisaysaa inaad cuntid ama aad xiisayn lahayd haddii aad fursad ku hesho inaad cunto?